awur dhacay sida tan. Marka hore waxa ay warantaa safarkaaga sidoo ahaa ee meelaha soo martay. Magaalada igama dheera horta markii hore anigu waxaan ka imaaday magaalada 3 saac u jiro oo martay Ann Arbor leeyahay Ypsilanti ayaan deganahay borderka. Magaalada iga dheer ma aha 3 saac baan soo socday baabuurka inkastoo martay roob yar iska jireen laakiin saasay taa martay si wanaagsan baan ku nimaanay wax dhib ma jirin. Waa garna aan dadka reer ahaay marka halkan timid oo aragtay dadkan tirada badan oo saddex maraya oo saddex yaaya ana maxaa ugu horeeyay maskaxdaada ku soo dhacay? Ohayo wallahi Soomaalida horta ku nool maarta waa naga badan yihiin marka anaga fiirino magaaladeena Soomaali aad u badan baad degan saasay tahay laakiin maarta Soomaalida aad bay u wanaagsanayeen maarta soo dhowintoodii aad bay u wanaagsanayeen Soomaali badan baan ku arkay magaalada saddexdi baabuur dhaafta hal baabuur baa Soomaali ah wax la yaab kale anagana maarta 2 milyan marka ku dhaafta hal baabuur baa Soomaali noqonaya magaaladan ka imaanay laakiin saasay tahay maarta we grow up marka waa fiicanahay laakiin waxa igu qosalka badnaa maanta maarta aan arkay waxay ahayd maarta anigoo moolka Soomaalida maray banaadir loo yaqaan maarta aad studio ku leedahay ayaan maarta anoo meel marayna waxaan iska nahay Soomaali badan ee meel mool ku leedahay malihiin anaga magaaladeena soo anoo iska fiirfiirinaya meesha maarta kor fiirfiirinaya daahyadii maarta gorgoradayaashi meesha ku gadaayeen anoo iska daawanaya waa maarta waxaan maqlay laba maamooyin oo isla hadlaayo dhahay maarta sidaan wax u fiirineyna mindhay ka yaabeen baan filayaa marka markaas soo xeedeen maarta tuulooyin baan urineyna ama shiirineyna moogtay ciyaal tuula maarta meesha soo galay markii niyada waxaan ka dhahay moogtay maarta sidee wax u jiraan maarta dadkii magaalada jooga maarta meesha wax la shiirinayaan maarta goormay maarta wax urin doonaan moogtay kasoo qaad in ahay ina qof dhalinyara oo doonaya inuu hadda wax barashada bilaabo oo waba jooga maxaad igula talin lahayd maxaase idhihi lahayd iska dhaaf maxaase igu boorin lahayd waxaan hubaa dadka haddana daawanaya iyo ruuxoodu way rabaan inay ku weydiiyaan su-aashan oo kale marka maxaad igula talin lahayd hadda raba inaan waxbarasho halkan ka bilaabo wallaahi waa su-aal horta aad u wanaagsan waa su-aal aniga xataa inaan isweydiin jiray maarata markaan ardayga noqonaya ka hor waana su-aal u baahan maarata inaan hadda maarata ka wada hadalno marka u horeysa horta waxaa jira markaad doonaysa inaad arday noqoto maarata sida la socoto Soomaalideena maarata waxaan nahay dad baa naga maqan maarata waa inaan shaqeyno oo maarata waxyaalo dirdirno maarata ama nolosheena maarata aan kaafino marka u horeysa marka waxyaalo badan oo horta u baahan waxaa jira oo aniga hadda qofka kula talin lahaa hadda daawanaya maarata videogan waxaan kula talin lahaa inay marka u horeysa horta waxyaalo badan ay ka fikiraan ay ka mid yihiin maarata lacagta ay maarata diraan iyo waxaas maarata waxaana sameyn karaan horta marka u horeysa in ay maarta isku dayaan marka hore horta inay barnaamij sameystaan ee horta barnaamijkaas oo ah inay niyadooda geliyaan maarta waxaan inay sameyn karaan inay arday noqon karaan kadibna ay graduate gelin karaan ee hadhowna maarta ay noqon karaan qof maarta degree haysto oo lacagta oo hadda sameynaya ka badan sameyn karaa sida hadda maarta Soomaalida shaqooyinka ka shaqeeyaan aad bay maarta u yareeyeen lacagta sameeyaan marka hadii uu qofka uu ku fikiro maarta oo ay ka go'an tahay inuu barnaamijkan horta sameeyo waxaan kula talin lahaa inay marka horeysa la tashtaan maarta ardayda ka horeysa iyaga sida maarta jaamacadda ka ku jiro hadduusan joogin magaalada uu hadda uu joogaa hadiisan arday badan oo Soomaali isan joogina waxaan kula talin lahaa inuu aado meel arday oo Soomaali uu ka heli karaayo uu kala hadli karaa maarta uu kala sheekaysan karaa bal siduu ku bilaabay iyo macnaha waxyaalaha badan oo maarta keensado maarta inay iskhilaafaan ama uu ka tago qofka inuu maarta qofkaas kala sheekaysto oo hadhow maarta uu isaga dadkii maartay isaga uu gaaro go'aan ah inuu maartay waxan uu sameyn karaayo maxay leey dad badan hadaa iska aado iskoolkii hadaa isla markii ba maartay drop grade wax dhan kuma aha marka waxan kula talinaa marka uu horeysa bal horta inay la hadlaan ardayda iyaga ka horeysay oo ay la sheekeystaan maartay ay la hadlaan ay su'aalo weydiiyaan kamid yihiin maartay in sida uu ku dhigtay iskoolka sida uu ku bilaabay iyo maartay in sida uu ku bilaabay inuu weydiiyo maartay ka bacdina maartay markaas uu decision dirtiis kelgis uu gaaro sidaan ana ka dhadhamin hadalkaaga waa talaabooyin aad u culus oo aan fududayn bay ilaaytahay talaabo culus maaha waa aad bay u fudud tahay run ahaantii horta waxaad fududaysato waa maartay fudud ku noqonaya waxaad adkaysataa adeeg buu ku noqonaya sida maartay la socono adduunyadana hadda joognana wax walba horta waa adag yihiin inaad fududaysato mooye sida ku fududaysan karaysana waxay tahay maarta inaad horta marka horeysa ka warjiriso intaad maarta iska fadhin lahayd meesha aad dhiilaad waxaan waa adag yihiin maarta aad isdhiilaad ma sameyn karaysid waxaa loo baahan yahay marka horeysa bal horta inaad adiga fikirto ood isdhaahda baan waxaan waa sameyn kartaa niyadaada aad geliso
inaad maaragtay iskool aadi karto oo ka graduate garan karto oo hadhowna maaragtay degree qaadan karto, caruurtaadina aad wax bari karayso. Maaragtay marka hore horta waa inaad isku daydaa waxaan, ee wax adag ma jira meeshaan, waa un tallaabooyin aad u fudfudud oo u baahan maaragtay inaad marba mid qaado. Run ahaantii waxaa jira dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo doonaya in ay iska dhaafaan shaqooyinkii ay ka shaqeynayeen, shaqooyinka warehouse-ka, tagaasida, hoteelada, oo shaqooyinkaas ay soo dhibeen oo raba hadda inay bilaabaan jaamacaddii dib ugu noqdaan, waxbarashadoodii wataan oo waalidiintooda heer sare gaarsiiyaan, dadkooda iyo dalkooda ay si fiican u hogaamiyaan. Kuwaas iyagu fursad miyay leeyihin? Fursad waa leeyihiin. Aniga maaragtay iyagaan ka mid ahaa marka u horeysay, anigaba hadda fursado badan baan leeyahay. Aniga hadda kula hadlaayo dad baa iga maqan, dad badan baa iga maqan, hooyaday baa ka mid ah. Fursada uu qofkaas yeelan karaayo mid lamid baan leeyahay hadda, oon hadda haystaa. Waxa weeyaan markii horta uu qofka decision gaaro ay noqoto inuu college-ka bilaabo oo maaragtay uu aado jaamacaddii, waxa waaye waxyaala badan baa niyadiisa ku imaanaya, siduu macnaha dadkaas ku targargarayn lahaa intuu wax baranayo. Tusaale markaan usoo qaato aniga markaan hadda kula hadlaayo, qof walba Soomaaliya hadda markaan isku fiirino, qofka ugu badan baa 300 dirham ama 500 markii kor u aado. Adigoo arday ayaad 400 ka badan diri karaysaa maaragtay, hadda adigoo ardaynimadaadi ku jiro oo maaragtay full time arday ah weliba oo 4 sano doonaya frame ah ama 5 sano inuu ku graduate garayo. Markaan aniga hadda tusaale kuusoo qaata aniga maaragtay markaan anigoo kalaasidii aadayo baa saasay tahay 2 saac ama 3 saac maaragtay iskoolka dhexdiisa ka shaqeeya, oo ah markaas isugu kaa keento maaragtay 2 weekba 250 ama 500 maaragtay ama 600 maaragtay ku dhawaad aan sanad bishi qaadanayo. Markaad fiiriso maaragtay Soomaalida financial aid baan maaragtay ayaan basekeena uu yahay u badannahay inaan financial aid helno. Covered waxaa samayn karaysa maaragtay financial aidka aad qaadanayso ayaa cover kuu sameynaya waxaad cuntadaadii iyo maaragtay meeshaad jiifanayso iyo buugaagtaadii waxaad oo dhan. Marka lacagtan aad shaqaysanayso waxay cover garan karaysaa markaad fiiriso waddanka maaragtay waxaad u diraysa iyo hooyada iyo ama aabaha iyo ama dad kaa maqan ayay cover garan karaysaa. Marka waxaad u baahan tahay maaragtay shaqo on campus la yidhaahdo, on campuska dhexdiisa ah oo ka dheereyna, aad u baahanayn maaragtay baabuur inaad hesho markaad gudaha soo gasho. Laakiin waxaas dhan waxaa ka horreeya bal horta inaad decision adi gaarto kuwa maaragtay inaad iskoolka bilaabo. Waxaa nooga sheegi kartaa dhibaatooyinkii ugu waaweynaa ee kugu dhacay markaad waxbarashada bilaabaysay iyo isla markaas sidii aad uga gudubtay dhibaatooyinkaas? Wallaahi dhibaatooyin badan horta waa iska jireen maaragtay, fikir badan baa jiray oon maaragtay ka fikiraya maaragtay maxaa dhici doono, maxaa maaragtay sameyn doontaa, maxaa waxaan ay ku taraysaa, maxaad ku sameynaysaa maaragtay markaad graduate garayso. Maxaa yeelay Soomaalida badankood waxay ku fikiraan marka hore intay bilaabin iskoolkii, bal degreega aad qaadanayso maxaad ku tari doontaa? Soomaali badan baa maaragtay hadda degree haysato oo tagaasida ka wada shaqeynayso, dad baa aaminsan waxaas maaragtay sidaas maaragtay inay noqon doonaan, ay end up sameyn doonaan. Laakiin se waxay ku xiranta qofka wuxuu sameeyo isaga niyadiisa ah oo ah maaragtay horta bal degreega soo qaad intaadan ka fikirin, bal horta marka hore tallaabada ugu horeysa qaad aad ku bilaabi lahayd iskoolka. Dhibaatooyinkii igu badnaa maaragtay waxay ahayd maaragtay markaan saas u bilaabay iskoolkii ayaa maaragtay weliba markaas iyada community college baan aaday, intaan jaamacadda weyn u wareegin bay ahayd, baa waxaa dhacday in maaragtay hooyaday xanuunsato oo maaragtay isbitaal la keeno Nairobi oo maaragtay qarash badan aan galay. Marka waxaan ku fikiri keliya maaragtay baniyahow maaragtay iskoolkan miska joojisaa oo maaragtay miska shaqaysataa sida awl u shaqaysan jirtay si aad maaragtay waalidka wax u tarto. Marka decisionkii aan gaaray ba markaasa horta igu badneyd maaragtay waxyaalaha fikiraada badan, marka fikirka ayaa ugu badan oo qofku u heli karaya marka ugu horeysa maaragtay inuu wax bilaabo maaragtay fikrad uu marka haddaad ka over ka samayn karayso fikiraadaas ku keeni karayso dhihi karayso maaragtay waa ka hor imaan karaa fikirkan, wax dhan baad gaaraysaa maaragtay guul baa ka taataa, ka guuleysan karta fikirkan marka fikirkaa ugu weyn. Su-aashaan hadda aan rabo inaan ku weydiiyo qof walba dhanku doono ula cararay ummad Soomaaliyeed qof walbana fikrad gooniya ayuu ka haystaa. Dumarka Soomaaliyeed heerka ay ka joogaan waxbarashada iyo sida ay ku yihiin waxbarashada maxaa noogu sheegi kartaa? Wallaahi wax la yaab la waaye, maxaa yeelay Soomaali badan markaad la hadasho waxay ku leeyihiin maaragtay gabdhaha Soomaaliya markii hore maaragtay markii Soomaaliya la joogi jiray waxay u badnaayeen tacliinta jikada maaragtay, aad bay tacliinta jikada u baran jireen maaragtay, sida bariiska loo kariyo gabadha baranaysa iyo sida shaaha loo kariyo si ninkeeda macnaha dhow maaragtay u karisa. Dad badan baa waxaas aaminsan saasay tahayna, dad badan baa waxay aaminsan yihiin maaragtay ratio-ga Soomaalida maaragtay wax baran jirtay beriga maaragtay Soomaaliya la joogay inay 1-to-1 ahayd ama maaragtay markii kor u booda 2-to-1 ahayd Soomaalida marka ragga loo eego, oo wax saas uga badnaa ma jira. Markaad hadda eegto waqtiga hadda la joogo jaamacadaha maaragtay aan
mareykanka hadda markaad eegto minnesota iyo ohio state markaad eegto gabdhaha u badan markaas saa u fiiriso gabdhaha ratioga waxay noqonaysaa two to one bay noqonaysaa gabdhaha ay ku qaadayaan markaas sa u fiiriso oodee ugugooda gasho tiriso ardayda soomaalida maaratay dhiganayso jaamacadaha maraykanka marka ana waxaan dhihi lahaa waxaas waa been maaratay soomaalida isla dhexdhex maraan gabdhaha aada bay wax u bartaan waxaana muhiim ah in macnaha xoogga la saaro gabdhaha inay bartaan maxaa yeelay waa familka tiirkiisa weeyaan gabadha maxaa yeele gabadha hadda markii la guursado ragga badanaa maaratay sidaad la socoto waa shaqeynaa maaratay shaqada way badanaysaa dumarka waxay noqonaysaa hadhow maaratay inay maaratay caruurtii iyo maaratay ka warhayso ay u badato iyada maaratay markaa wada shaqeynayso maaratay caruurtii la dhalo marka caruurtii haddaysan wax baran karin caruurteedii waa dhibaato aada u weyn marka waxaa loo baahan maaratay horta marka u horeysa communitygan inaan soomaalida gabdhaha ku dadaalno inaan wax barno aada ugu dadaalno isla markaana wiilasha sidoo kaleeto iyo gabdhaha aan ku dadaalno maxaa yeelay gabdhaha waxay noqon doonaan backbont oo maaratay ama lafdhabarta maaratay ubadkeena maaratay soo kacayo maxaa yeele hadhow markii oo cunugu uu ka imaado iskoolku ka imaado ama high schoolka middle schoolku ka imaado hadduusan homeworkiisa keligii samaysan karin eusan hooyadiis caawin karin waa dhibaato aada u weyn weeyaan waa maaratay wax laga maaratay laga fajaco weeyaan run ahaantii haddaad fiirisa dhalinyarada ka baxaysa high schoolka sidaa soo sheegtay waddankan aan ku noolnahay badankood ma aadaan jaamacadaha oo ma sii kordhistaan waxbarashadooda sidee looga hortegi karaa ama loo badin karaa dhalinyarada aadaysa markay ka baxaan dugsiga sare jaamacadda su-aasha hadda aad iweydiisay baa horta tan ka horreysay ayaa waxay u tahay maaragtay jawaab oo ah markaad fiiriso ratioga maaratay drop out-ka sameynaya high schoolka markay saa uga soo baxaanba maaratay aan jaamacadda ma aadeyn ama community college hadda aan aadeyn waxay u badan yihiin badankood maaratay waxaan waalidiintood aan maaratay awalba basekooda uusan dhisnayn marka u horeysa horta waalidka hadduusan basekiisa uusan dhisnayn waxaa waaye markaad guriga imaato homework ma sameynaysid waa iska tuureysaa buugga markaad saa u imaatoba maxaa maaratay markaad ku laabato marka gradekaada aada u hooseynaayo marka maadaama gradekaada aada uu hooseeyay markaad hadhow de graduationka high schoolka uu imaado gradekaada aada uma fiicnayn oo qof scholarship kugu qaadanayo ma jiro jaamacad ku qaadanayso ma jiro marka waxay noqonaysaa inaad fikirto oo maaratay isdhahdo haddii niho life ma belihidba maxaa yeelay ma lagugu qaadanin maaratay scholarship imaadan helin dadka badanaana markay ardayda ka imaanayso maaratay high schoolka badanaa qaarkood waxay helaan scholarships haddaysan helinna maaratay financial aidkii wax walba ka fikiray marka haddii aan horta xoogga saarna familada inay wax bartaan hooyooyinka iyo aabbaha si maaratay caruurta markay guriga u imaato looga caawiyo homeworkooda iyo maaratay gradekooda u weynaado waxay noqonaysaa maaratay guul ah inay caruurta maaratay drop out-ka sameynaysa inay aada u yaraato maxaad u sheegi lahayd dhalinyarada soomaaliyeed ee dhigata jaamacadaha wallaahi dhalinyarta dhigato aada baan u dhaliilaa marmarka qaarkood marmarka qaarkoodna ma dhaliilo maxaa yeelay dantooda haddii ka badin waayeen marka waxaa loo baahan yahay maaratay sida ssayada sida somali student associationka badan maaratay oo ay leeyihiin maaratay jaamacadaha badankood waxaa loo baahan yahay wacyigelin noocaan inay sameeyaan ay community ku laabtaan ee maaratay ay communityga u tagaan ay u sameeyaan eventiyo noocaan oo kaleta ay dadka kala hadlayaan maaratay waxbarashadii aqoonta sare maaratay iyo tacliinta sare maaratay faa'iidada ay leedahay haddaysan sameynin wallaahi waa siday u badan yihiin hadda aysan aada u sameynin sida ohio iyo minnesota iyo siday u badan yihiin waxay isku koobaan badankood maaratay inay xoogga saaraan studentska maaratay somali studentska maaratay wad marka iyada ah jaamacadda joogo balse haddaad fiiriso dhab ahaantii xoogga waxaa u baahan in la saaro community kaleeto oo warehouse-yada iyo meelahaas ka wada shaqeynaya maxaa yeelay qofkan ardayga markuu iskoolka imaaday uu arday noqday waa isku filan yahay badanaa statuskiisa isagaa wadanaya laakiinse haddaadan ku laaban communityga qofkii aan warehouse ka shaqeynayo oo maaratay waxba samaysanin oo waxba kala ogeyn oo niyadiisa maaratay aysan ku jirinba inuu wax barto haddaadan u tegin oo maaratay aadan dhihin maaratay warsaanaa jirta iyo lifekana noocaana bal lifeka noocaana soo gal wax bilaaw arday bilaaw arday noqo haddaadan dhihin wallahi dhibaatada ay leedahay maaratay marka waxa keeni karaayana waxay tahay maaratay ardayda soomaaliyeed meel walba ay joogto maaratay jaamacadaha dhigato inay xoogga saarto communityga inay kusoo laabtaan ay u sheegaan wacyigelin sameeyaan programmiya u sameeyaan maxaa yeele lacag way haystaan markii runta laga hadlo oo iskoolaadkaasiyo maaratay lacag maaratay way haystaan maaratay waxaa loo baahanya marka inay u sameeyaan programmiya ah communityga inay kusoo laabtaan haddaad isku koobto keliya inta joogto oo awal ardayga soo noqotay wax guulaad gaaraysa male inta unbaa weligaa joogeyso sanad walba sanad ku xiga inta unbaa joogeyso marka waxaad u baahan tahay inaad soo badsato
dadkii kale oo maartay joogay oo community ku jiray oo maartay aan waxba haysan oo waxba aqoonin sidee wax u bilaabaan aan garanayn inaad maartay u tagto oo ka wacyi geliso maartay inay iskoolka soo galaan si aad ugu badatiin isku kaashatiin maartay ayaan kula talin lahaa maartay inay programyo noocaas u sameeyaan SSA-yada ku nool maartay waxaan ogsoonahay oo aad haddaato waxay ka daawatay intaynan barnaamijkan bilaabay ka hor inaad samaysay website cusub oo ugu talgasho umada soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan wax ka bartaan kala socdaan waxyaala badan ku saabsan waxbarashada bal hadda waxmana waa taaban kartaa websitekaas waxaa la yidhaahdaa horta somalisforchange.com marka waxaa weeyaan 3W baa ka horeysa somalisforchange.com one word waxaan ugu talagalay maartay soomaalida meel walba joogto programkan maadaama aan u sameeyey maartay soomaalida ay soomaali leeyihiin waxaan doonayaa maartay inaan xoogga saaro meel walba joogaan soo xagarta maa marka waxaan xoogga saaraynay berig u horeysay oo maartay sanadadan hadda lasoo dhaafay kuwaan maartay la deganahay intay agagaarkayga joogto marka waxaan doonayaa inay ka faa'iidaystaan soomaalida joogto meel walba sida UK ama Minnesota ha joogto ama Soomaaliba ha joogto marka informationka aan gelin doono wuxuu noqon doonaa ilaahay jiraado sidii maartay saddex qeyb buu ka qaybsanaan doonaa information aan ugu talagalnay future student waxaan ugu talagalnay dadka macnaha tacliinta soo doonan doona awel macnaha tacliinta sare u imaan doono oo macnaha arday noqon doono iyo ardayda maaragtay high school ka dhigato iyo ardayda hadda college ka dhigato maaragtay aan doonayn inaysan drop out ka sameyn marka saddexdaas qeyboodba maaragtay badankood ingiriis bay ahaan doonaan dadka maaragtay high schoolka iyo aado maaragtay collegeyada laakiin qeyb aan ugu talagalnay soomaali inay soomaali ku akhrisaan af soomaali ku akhrisaan baa jiro oon hadda developing ku sameynayo maaragtay soomaali aan ku qori doono ilaahay diraado wuxuu ka wacyigelin doonaa stepyada uu u baahan yahay websitekaas qofka regular personka ah oo soomaaliga ah oo maaragtay meelaha ka shaqeynayo iska yaryar oo doonayo maaragtay inuu tacliintiisa kordhisado ayuu websitekan ka saacideyn doonaa maaragtay step by step ideas iyo maaragtay advice uu u sameynayo maaragtay siduu macnaha tallaabo u qaadi lahaa maaragtay tallaabooyinkaasoo maaragtay aan dad badan kala tashan doono ilaahay du yiraahdo si aan maaragtay websitekaas u geliyo si maaragtay soomaalida dhan meel walbay joogta ay janis ugu hesho programyadan aan sameynayo maaragtay aan ugu talagalay waxaan doonayaa inaan sameeyo videoyo yar oo geesaha inaan u geliyo dadka aan waxba qorin ama waxba akhrin aan ugu talagalay maaragtay inay iyagana maaragtay waqti u helaan ay ku daawdaan videoyadaas oo u keenayo maaragtay inay step by step iyagana ay ku helaan maaragtay siday fursad u helaan ay ku bilaabi lahaayeen iskoolaadka aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay safarka aad noo soo gashay daraadiis hawsha awoodtiidna waa howl aad u weyn oo dadku ay u baahan yihiin in la helo dhalinyaro kaleoo da-daado kalaa ama jaamacadaha dhigta inay kula wadaan oo ay magaalooyinku